Wasaaradda Caafimaadka Dawladda Puntland iyo hay'adaha kala shaqeeya caafimaadka ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa qoysaska ka soo barakacay goobaha ay colaaduhu ka jiraan ee magaalada Gaalkacyo iyo Qandala oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Bari. Waxaana mas'uuliyiinta caafimaadku ay sheegeen in dadkaasi loo qaban doono adeeg caafimaad. Warkan waxay noo faahfaahinaysaa Qadra Maxamed Faarax. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wakiillo ka socday hay'adaha caafimaadka ee ka hawlgala deegaanada Puntland ayna hoggaamintiisa lahayd Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa inta uu socday lagu soo gudbiyay warbixin la xiriira xaaladda caafimaad ee ay ku nool yihiin qoysaskii ka soo qaxay colaadaha deegaanada Gaalkacyo iyo Qandala xilli lagu guda jiro abaaro baahsan oo dalka intiisa badan ka jira. Wakiil u hadlayay hay'adda UNICEF ayaa tilmaamay in xilligan oo kale ay waajib tahay in dhammaan hay'adaha caalamku ay u kacaan sidii gurmad caafimaad loogu fidin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee colaadda darteed uga soo baxay guryahoodii. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Dawladda Puntland, Cabdinaasir Cismaan Ciise Cawke, oo hadlay waxa uu tilmaamay in shacabkani ay u baahan yihiin in loo fidiyo gargaar degdeg ah kaasoo ka kooban nafaqeynta caruurta, daaweynta guud iyo sidoo kale buufinta kaneecada iyo cudurrada keena calool xanuunka, maadaama xilligan deegaanada dadku ay ku qaxeen ay ka jiraan abaaro iyo kulayl iswata. Gaalkacyo iyo abaarta oo aynu la wada soconnay iyo arrinta Qandala ka soo cusboonaatay oo iyaduna abuurtay in dad badanu ay dhulkoodii ka qaxaan iyadoo xaalad xun oo abaaraadna lagu jiro. Waxaynu marka isugu yeeray asee faamiliga caafimaadka in aynu isku bog kaga jirro oo hawsha la qabanayo aynu waxaynu isla ognahay ay noqoto diyaar garowga inu isku mid yahay, aynuna isbrief garayno ama isla socodsiino qol walba wixii ay qabatay inta hadda howluhu jireen. Mar kale anaad idinku mahadiyo, waxaanan rabaa in ultimately halka inay ka soo baxdo tallaabo caafimaadka bahal caafimaadku ay ku midaysan yihiin oo iskaga warqabaan saddexda xaaladoodba, ama Gaalkacyo ha noqoto ama ha noqoto xaaladda Qandala amase abaarta jirta. Ilaahay daqdis waa meesheeda, laakiin hadday sii socoto waa garan karnaa waxay arrinta ay dabada ku hayso. Nafaqo waas iyo cudur waasba waxay dabada keeni karto, waan garan karnaa. Hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya iyo Wasaaradda Caafimaadka Dawladda Puntland oo iskaashanaya ayaa xilligan wada la tacaalida dadka colaadaha ka soo qaxay iyo sidoo kale kuwa abaaruhu ay saameeyeen. Qadra Maxamed, Puntland TV, Garoowe.